يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب إمامة الأعمى والعبد والمولى. ماشي أصلا شوقنا نمالينة صمي وحباب يهي إن دولك روحا إن دهالا هاي إمام نمديس هي أدونك إمام نمديسة هي مولها إمام نمديس مولها وحلق وضع روح أدون أهان شري أو لحري أسأل كيسو أدون ما كسو شيدا لكن أدون ما دي لغا ساري أو لحري مولا ليلا سيد كان والغو يطلاقا مولا من أعلى وأدنى الوضع والدها لكن هذا حلق وضع أدون كالحري بس لدو واحد تهي ما دام الوود حشري يا إمام الغنكرة روحان إن دلها هين وحركين أو إن دول إمام الغنكرة هذا كما تشينكرة أدون للي هي سوون هذا كما تشينكرة أدون الحرية أدون أهانشري لكن الحرية مولاه سوون هذا كما تشينكرة سايش أسوأ عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبي استخلف وحأ وجدتي مقال هذا حيل كذا استخلف وحو مسؤولية وجدتي ابن أم مكتوم على المدينة مدينة كر كذا أيوه خليفة وقدي استخلف وحل إلى ذا مركا حيل ك عد كقدم بيساعد سميس وانت كما قنت هاي سيهيس صلى الله عليه وسلم استخلف النبي صلى الله عليه وسلم ابن أم مكتوم على المدينة مدينة أيو مسؤولية دي مامل كذا أردي مرتين لو قور يصلي حاله يعني انتو كما قنت هاي انو سيما ملوه يصلي حاله تجيني بهم ضدك تجيني والحال هو إساقو أعماء يهي نين إندلاء رواه أحمد وأبو داود وحصحيحي ابن حبان وكذلك الشيخ الباني شواهدنا ولي حديث ابن أمي مكتوم وأنا كان صومرني ونجي صحابي هاي أي كسو دكتوي سبتي سا عبس وتولى أي كنت مدوها ولكن ندل أبوها نبي صلى الله عليه وسلم مركو دولان وبحيو مقال هذا وقت كم غنانا يو رجي ومقال هذا مسؤولية هذه حيل كذا كيس تجي تشري وكم ده طبعا هذه مقال هذا مسؤولية هذه ما مل كذا لا جس تجو السجادة كتُشيني لأن نينك مسؤول كمش كا أياد دتك نصلاة تُشينشري نبي وانتو تشوغو اسغا اومدا او اها مدح او اها اسغانا صلاه دو توجين جيري وكذلك خلفادي او غدنبيس خيلكا ابو بكر انتو هي اسغا ددك توجيناي عمر كذلك marka marku khalif ku tago ninka meesha uu kaga tago ayaa booski galayo dadka salaada si toojinaya isagoo indala abu marka salaada dadka toojin jiray tayib وعن محمود بن الربيع أن عتبان بن مالك عتبان مالك نكليلا كان وحو أهاي أم متوشي قومه تلكي بتوشنشري وهو أعمى إسوغو إندلا إسوغو إندلا وتلكي حافظ إدقان بو إمام أها وأنه عتبان قال وحو يلي يا رسول الله رسولك إلهي إنها تكون وحا أهات إنها قصة تكون وحا أهات الظلمة مجدقة والسيل يضادت يضادك وحا هذا يعني وحا دعوي حل قدعر يضاد باتشري وأنا أنقل الرجل النبانة هي ضرير البصري وإندلاء وأرقيسو لبنية هي وحبا أركين المعنى فصليتك يا رسول الله رسولك الله في بيتي قريقك دحدي سحالو كمدي هي مكانا ميل يقولتك ميل قريقك دحدي سحالو كمدي اتخذه ماشا صون كدكتو مصلى ميلا كتكد يعني قرغي دخديسا ميل كميده كتكو ماشا يدا
si aan uga dhigto meel aan salaadaha ku tukado oo mawlac aan uga dhigto macnaha. Fajaa'ahu, waxaa u yimid Rasuulullaahi baa u yimid sallallahu calayhi waalihi wasalam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi, ayna xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan ku tukado, xaggee gurigaaga ka xaggee? Ayib, fa ashaara markaasuu tilmaamay ilaa makaanin meel xaggii oo filbeyti guriga dhexdiisa meel guriga ka mid uu farta ku fiiqo, yidhi halkan. Fa sallaa markaasuu tukaday fiihi makaankii dhexdiisa, Rasuulullaahi baa ku tukaday sal alay wasalam, oo macnaha meeshii buu ugu tukaday. Roo waxaa wariyey bihaada lafdi, lafdigan waxaa ku wariyey Albukhaariyu wanasaaiyu, iyo Nasaa'i baa ku wariyey. Tayib, meesha marka meesha hadda laga deliishanayo waxa weeyaan, kaana yaummu qawmahu, tolkii ayuu tujin jiray oo imaamu ahaa, wa huwa acma, isagoo indhala. Tayib, labada xadiidba waxaa loo deliishanayaa ruuxa indhahala ee aan wax arkaynin inuu imaam noqon karo. waxaa xoojinaya xadiistan soo marnay oo aan shardi ka dhigin ruuxa imaamka ah inuu wax arkahayo wax shardi aan ka dhigin, oo ya ummul qawma aqra'uhum un baa la yidhi, sooma kooda qur-aanka ugu yaqaana ama ugu badiya ama ugu qur-aan badan baa la yidhi. Hadduu indhoolku marka ugu qur-aan badan yahay, isagaa gelaya aqra'uhum. inuu indhala yahayna nas muxuu ahaayey indhala'aantaasi ku fogeynahayo imaamnimada kaga saarayo ma jiro. Nusuusta waa itlaaqday, dhacdooyinkana waaba dhaceenba xilligii nabiga sal alay wasalam, iyagoo indhala inay dadka tujin jireen. sidaasa ayay marka raajix ku tahay, ku xoog badan tahay, waana madhab jamaahiiri ahlilcilmi waaye. culimmada jamaahiirtooda qado badankood qaar kara haystay baa jira. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وحولي لما قدم مركي سوغلين المهاجرون ضدك سو هجرودي الأولون أغهري مكة كسو هجرودي مدينة وسو هجري أغهري مركي سوغلين نزلوا وحي دقين العصبة ماشا عصبة ليلة موضعا أي دقين أو بقباء قباء كتال أما موضعا حال أيها عصبته meel oo biquba quba ku taala, biqubaa yani waxa weeyaan casabadu waa meel magaceed, mawdican biqubaana waxay sii fasiraysaa casabada un, casabadu meel un quba ka mida waa. Qubadu waa meeshan xaafaddan hadda masaajidku ku yaallo, masjidu quba ee ay degi jireen reer bin camr, halkaas wey. Tayib, lamaa qadima markay soo galeen almuhaajiruuna alawaluuna nazaluu, waxay degeen alcasabata ayay degeen, mawdican bay degeen oo biqubaa quba ku taala, qabla maqdami rasuulillahi sal alay wasalam, intuusan nebigu soo gelin, ile nebiga sal alay wasalam waa laga soo horijirooday oo rabbigii baa u diiday marka isagu inuu soo baxo sug baa layidhi. Laakiin intii isagu uu meesha joogay, rag badan baa qaarna ardulxabasha u hijroodeen, qaarna madiine usoo hijroodeen. Marka qoladaasuu ka hadlaya marka qabla maqdami rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulku intuusan soo gelin, kaana wuxuu ahaa ya ummuhum, mid uu tujiyo saxaabadaa soo horreysay ee muhaajiriinta soo hormartay ee quba agkii xaafadda degtay meesha casabo la yidhahda degtay, ya ummuhum, waxaa tujin jiray Saalim baa tujin jiray mawla abi xudayfa, abu xudayfa mawlihiisa ah, abu xudayfa mawlihiisa ah. Tayib, wa kaana wuxuu ahaa mawla yani Saalim aktharuhum, midkooda ugu badan buu ahaa qur'aanan, xagga qur'aanka abu xudayfa waxaa la yidhahdaa muusa xoreynu isagu, laakiin haweeri baa intay xoreysay bay ku wareejisay, saasaa la yidhahda. Laakiin isagaa markii dambe mawlo u ahaan jiray, oo waa ninkii uu ku yimid xadiidkii ridaaculkabiir, nabigu reerku ka tirsanaa, kadibna islaantii sahla ee uu qabi jiray abu xudayfa ayaa u timid nabiga sal alay wasalam, markaas yirti rasuul ilaahi ow, Saalim waa nin weyn, xaafaddana waa ku nooli, hadda anigana ajnabi ahaan inaan ula dhaqmo dhib badan baa ku jira, reer kale almaba lahaba, reer u ka tirsanyi. Markaasuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam, ardiciihi taxrumi calayh, nuuji buu ku yidhi nabigu sal alay wasalam, xaaraan baad ka noqon, yaani maxram baad u noqon markaas macna. Nin qisadaasi ninkay ku timid waay. Wa kaana wuxuu ahaa aktharuhum, midkooda ugu badan qur'aanan buu ahaa, wa kaana waxaa ahaa fiihim, saxaabadaa dhexdooda, saxaabada uu tujinayo waxaa dhexdooda ahaa Cumar ibnu Khataab baa dhexdooda ahaa, wa Abu Salamata ibnu Cabdilasad baa dhexdooda ahaa, saxaabadii hore odayaasha ahaa
ee weliba quraysh ahaa ayaa ka mid ahaa raggu tujin jiray saalim mawla abi xudayfa. Rawaxa wariyay xadiidka albukhaariyu baa wariyay abu daawuud. Xadiidkana waxaa loo deliishan tarjamada qaybta ugu dambaysa oo ah imaamatu lmawla, nin addoon ahaan jiro addoonnimadii ka baxo xoroobay oo dadkii tujinay, saas macnaha weliba dadku tujinayo ay quraysh yihiin. Marka meesha waxaa ka muuqata nasabnimo, nasabnimo iyo dhalashadaydaa fiican, iyo ninkani addoon buu ahaan jiro waa addoonnimu ka soo baxay, ictibaar kuma laha imaamnimada salaadda, wax miisaan weyn ma leh. Mawaalida marba hadday muxuu ahaaye ay masiye kula dheeryihiin oo ay kula dheeryihiin muxuu ahaaye aqoon ama diin kula dheeryihiin, dani walba aqoontiisa meel geynaysa wa. Anigu nasiib baan ahay oo nin nasab fiican baan ahay, meel weyn ku geyn mayso. Tayib, in allaha laa yadac liyarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, xadiiskii cumar uu ku keenay wey macna qisatan oo kale. Wacan ibni abi mulaykata cubayd ullahi bni cabdillahi bni abi mulayka la yidhaahdaa, taabici wey, waxaa laga warinayaa annahum iyagu waa saxaabadii kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa u yimaada caaishata caaishay u imaan jireen biaclaa alwaadi togga meesha ugu korraysay ugu imaan jireen, huwa isaga ayaa u imaan jiray, huwa oo ibni abi mulayka ah, huwa isaga iyo cubaydullahi bni cumayr iyo walmuswar ibnu makhrama, miswar ibnu makhrama iyo wanaasun kuwo kale kahiirun oo badan, yacni saxaabadii rag ka mid a iyo rag taabiciin oo isku jira baa caaisho ku ugu imaan jiray biacla alwaadi, waadigu waa waadi maka waay, meeshiisa ugu koraysa xaafad koray deganayd bay ugu imaan jireen. Tayib, fayaummuhum, markaasuu imaam u noqon jiray, waxaa imaam u noqon jiray tujin jiray abuu camrin baa tujin jiray mawla caaisha, biacla alwaadi waadiga meesha ugu koraysa, yani madiina waay maka maaha, biacla alwaadi bay ugu imaan jireen, huwa wa cubayd ibnu cumayr walmuswar ibnu makhrama wa naasun iyo dad kahiirun oo badan. Fayaummuhum, markaa waxaa tujin jiray abuu camrin baa tujin jiray mawla caaishata, caaisho mawlaheeda ah, nin ay caaisha xoraysay abuu camr dhihi jiray yaa xaafadda caaisho markay ugu tagaan yuu ku tujin jiro imaam unugu noqon jiray ragga iyaga, wa abuu camrin, abuu camranna, abuu camarkaa iyaga tujinayana ghulaamuhaa waa addoonkeedii, xiinaidin markaasna lam yuctaq, lama xoraynin, lam yuctaq muuse xoroobin ama lam yuctaq lama xoraynin, xornimo markaa ma qaadanin. Addoonkii caaishu ahaa guriguu joogay, markii caaisho raggu u tagaanoo muxuu ahay danun baa laga lahaa, waa umulmuminiin, waxbaa laga soo baranaya ama su-aalaa la soo weydiinaya, dadkaa u tegey oo saxaabo iyo taabiciin isugu jira addoonkeedaa imaam u noqon jiray, addoonkeedaa imaam u noqon jiray, saas wey macnaha, oo weliba markaa aan xornimo qaadan gadaal bay ka xoraysa. Rawa waxaa wariyay xadiidka ashaaficiyu baa wariyay fii musnadihi buu ku wariyey, sanad xasanuu ku wariyey, waxaa soo saaray atharka sidoo kale cabdirazaaq fi lmusannaf, ibn abi shayba kadalika fi lmusannaf, ibn lmundir fi lawsat, waana athar saxiixa wey, athar saxiixa weeye atharkaas muxuu ahay caaish. Waxaa sidaa ku tegey in uu addoonku dadka tujin karo oo imaam noqon karayo jumhuurtaa qaba, wayna sharti ahayn ruuxa imaamku imaamnimadiisa asaxayso oo salaaddu gadaashiisa ku asaxayso inuu xor yahay sharti maaha, xataa hadduu addoon yahay qur-aanka hagaajin karo oo salaaddiisu asaxayso, in lagu daba xidhana waa asaxaysaa wa. Waxaa sidaa ku tegey asxaabu ra'yi abu xaniifa iyo thawri, alimaamu shaafici, axmed ibnu xambal iyo isxaaq ibnu rahwiya, a'imadaasaa madhabkaas maray, waana sida xoogga badan oo raajixa wa. Waxaana laga faa'iidaysanayaa itlaaqa nusuusta iyo cumuumkeeda, nusuusta imaamnimada ka hadlaysta salaadda wax nas oo dhahaya lama hayo addoon yuusan idin tujinin, sifaatka nusuustu itlaaqday uun in laga helaa muhima, aqra'uhum fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, inuu sifaatkaa la fiiriyo mooyaane laakiin addoonnimadiisa wax badani kuma xidhna, sidaasaa atharku ku tusaya, waana sida raajixa. Baabu maa jaa'a, wixii yimid buu baabu yahay fii imaamati alfaasiqi, midka faasiqa imaamnimadiisa wixii ku yimid. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dunuubta waaweyn aan ka dhowrsanin, ma gaaloobin, diinta kama bixin,
oo waa muslim laakiin dunuubta waaweyn iskama ilaali, ama waa khamri yacab, ama waa muxuu ahaay walciyaadu billaahi zinada iyo waxaanu iska qastaa, ama waa dhiig yacab oo dadku laayaa, ama waa tuug oo dadku xadaa, ama waa nin imaam oo madaxoo jaa'irahoo dadka aan cadaalad ku maamulin. Yacni waxaa la yidhahdaa fasaqa la dhaha, waa faasiq. Faasiqa noocaasi salaadu gadaashiisa ma ku asaxaysa? Waa khamri yacab, ma lagu daba tukana? Waxaa la mida qaadiya cunka, meelo badan bay imaam ka yihiin qaadiya cunka. Marka nin qaad cunahay ma ku daba tukanaynaa? Waa ama sigaar buuba cabaaba, masaajidkiina waa tujinahay, salaadu ma ku asaxaysa? Saas wey macna. Ama waxyaabaha kaluu ku jiraayo waa nin dagaalada qabiilka iyo waxaan ku dhex jiro oo dhaqaalaha bixiyo, talada bixiyo, ciidamadu markay baxayaan muxuu u xirsi xidho, muxuu ahaa yaasiinka saaro, oo wabillahi tawfiq hawshaana qaybtiisa ka qaata, oo dhiiga gaadaadan ayuu qayb ka yahay. Marka wadaadka noocaasee imaamkaas ma lagu daba tukan karaa? Mise salaadu gadaashiisa kuma asaxayso? Waxaa la mid a kaa isaga ah mubtadica aan bidcadiisu diinta ka saarin, bidca buu ku jiraa, laakiin bidcadiisu bidcada laba nooca: bidca mukafira oo ruux diinta kaga baxayo, iyo bidca kayru mukafira oo aan diinta lagaga baxayn. Bidca mukafirka ee diinta lagaga baxayo mubtadica ku jiraay, kaa isaga lagu daba tukan maayo. Laakiin mubtadica bidcada aan gaalnimo gaadhsiisnayn ku jiraay waa faasiq. Imaamnimadiisu marka waxay soo gelaysaa imaamatul faasiq, baabkeeda gelaysa, halkaas iyadana ku imaanaysa. طيب عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحكور قال نبي إنه يري لا تؤمن يين تجنن امرأة هويني رجلا نين يين تجنن هويني يسنن إمام النقلين ساسعا يعني. طيب ولا أعرابي حالات خاصة لغاسو الربيو هويني ذو دتك قريجي ذي تشوغا هويني تجيسو ورقا قريجي ذا كنول haddii qur-aankii iyadu ay qur-aan aqoonin oo iyagu qur-aanka yaqaanaan way tujini. Marka hadda iyagu qur-aanka baran waayeen waa inay imaam u noqoto. Xadiidka umu waraqaa loo daliishanayo laga yaabo inuu noo yimaado, laakiin asalku waxa weeyaan haweenay nin imaam uma noqon karto. Ayib, laa ta'ummanna imra'atun haweenay yayna tujinin rajula nin, walaa acraabiyun mid acraabiya yuusan tujinin muhaajiran nin soo hijrooday. acraabta waxaa la yidhaahdaa waa dadka intay islaameen deegaamadoodii isaga noolahaa oo aan madiine usoo hijroonin oo nebiga u imaanin sal alay wasalam. Sax waa islaameen, laakiin qabaaishii meelahay deganaayeen iyo xoolo dhaqadkoodii baadiyahoodiiba isaga nool yihiin, ma soo hijroonin. Nin aan soo hijroonin oo acraabiya muhaajiri soo hijroodo oo dhulkiisii iyo deegaankiisii ilaahay dartii uga soo tegay yuusan tujinin. Ayib, walaa ya'ummanna yuusan imaam u noqonin faajirun mid faajir oo faasiqa mu'minan mu'min saalixa yuusan imaam u noqonin. Faajir faasiqoho dunuubta waaweyn sameeyo oon ka dhowrsanin yuusan ruux mu'min oo saalix oo hagaagsan yuusan imaam u noqonin tujinin. Ilaa an yaqharahu inuu qasba mooye bisultaanin awood inuu ku qasba mooye, hadduu madaxdiiye oo isagiio dowladdii ama awooddiiba haystaa ama meeshaba guddoomiye ka uu ka hormaro, kama goosan kartid markaa awood baa meesha socota. Ilaa an yaqharahu bisultaan, sultaankaasoo yakhaafu uu ka baqayo sayfahu seeftiisa uu ka baqayo, aw amase sawtahu ama shaahuugiisa uu ka baqayo, ama inuu qorta ku casayaad ka baqi, ama intuu ku qabto inuu karbaashaad ka baqi, wa inuuba taa kugu qasbid iyo muxuu ahaay awood kuu isticmaalo mooyaane. Rawahu ibnu maaja baa wariyey xadiidkaas isaga, xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaasi waa xadiid daciif ma sugna. Alimaam albusiri wuxuu leeyahay zayd ibn caliy ibnu judcaan baa ku jira in la yidhaahdo, iyo cabdullahi ibn maxamed alcadawi, labada ninba waa daciif. Isla sidaa waxaa u daciifiyey sheikhu lalbani caleyh raxmat ullah. Labadaba hortood waxaa daciifiyey xadiidka alimaam albayhaqi iyo alimaam ibnu cabdilhaadi fi tanqiix, isaguna ku daciifinaya wuxuu leeyahay xadiidkani waaba munkarba, ma sugna xadiidku marka حديثكم السكنة. طيب. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وحول قال الرسول، لكن وحد لشنية وحد لشنية علماء قبته إن
aynan inta la soo sheegayba imaam isu noqon karin. Oo waxaa ka mid a baabkan hadda aan joogno faajirku inuusan imaam u noqon karin dad saalixiina ilaa inuuba madaxdii yahay oo markaa dee laga baqayo mooye. Ayib, qolyaha qaba faajirku inuusan imaam noqonaynin baa deliishanaya, waana ra'yi bacdu ahli lcilmi ay qabaan way macnaha. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال وحري قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبي وحري اجعلوا وحد يشان أئمتكم إمام يدينا وحد كردكتان خياركم أخيارتين كردك إمام يد إذن تجين يا أخيارتين كردك تدكين ونوناكسان دين تلي وحيلا فإنهم يو إمام يد وفدكم ووفد ووفدقيني فيما بينكم وبين ربكم إذن كي ربكين دحدينا وفدقي إذن دحيوه rawahu Dharaqutni baa wariyey. Yani waxaa laga wadaa adiga markaad wafdi dirsanayso ama irga dirsanayso, irgada iyo wafdigaad tirsanayso intaad heli karto ruuxa ugu fiican baa la diraa, oo hawshaas aad u dirayso aad is leedahay uu ugu fiican yahay xagga kartida ama aqoonta ama qabashada ama marka ninkan aad ilaahay u dirsanaysaan ee wafdiga idina irgada ilaahay aad u dirsanaysaan nin xunoo faajirho ilaahayba muxuu ahay dunuub ka galay hadduu noqo hadee wafdigii idin mateli lahaa maa soo ma fainahu wafdukum fima baynakum wa bayna rabbikum saasaa laga wada rawahu Dharaqutni baa wariyey. Kanina ma sugna oo waa daciif isagana xadiiskanina ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Salaam ibnu Sulaym Almadaa'ini oo isagana daciifa sanadkiisa ku jira, ma sugna isagana meel inaga dhig. Isla qolyahaas horaa deliishanay soo sheegnay. وعن مكحول وحل قول عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم رسولك وحوري الجهاد جهاد واجب وواجب عليكم كركي انه واجب كويا مع كل امير امير كستا مدح كستا نين كستو مدحا ان لا جهادان ود راعدان لا جيران كيس ان جهادان ود قالاد لا دغالن كيدا او راعدان او اذا كهرين كفلا غوبين ايضا غرب كيس كبخين با واجب انكوا مع كل أمير أمير كاست والله سيف فسره برا باري كان أهيا أمير كاست أو أما سفاجرا أما فاجر أهيا إن كان ماذا حوينها دولته أما فاجر هذا الدولة حنها النقط قالوا بين معنا أما الدولة باري وناكسن وصالح وإلهي كحنها النقط لكن فريضة أيوتها أنتو ضلك يدينتي يضدك أي دفاعي يقالنا إلا دقالميس ha kaga hadhina dawladdu waa faajir. Haddii haddaad fujuurkeeda fiirisaan oo tiraahdaan balaayo kugu dhacday, haddaan gaalada ka celinayso uu nagu sii xoogaysan mayso, haddaad garabkeeda ka baxdaan oo ka seexataan soo gaaladii intay ka adkaato dhulkii qabsan mayso, ayib adigii ka hadhaya seexday ma nabadgelisaa marka? Diintii nabadgeli mayso oo dalkii nabadgeli maayo oo cirdigii nabadgeli maayo ilaan gaala qabsatay. Marka waxaa laga wadaa fujuurkooda iyo fasaadkooda iyo cadaalad xumadooda iyo diin xumadooda ayaa dhaanta gaalada laga qabsaday. Waa marka bimbaab irtikaab akhafi dararayn laba dhibaato midda fudud baa la qaataa saas wey macna calaa hada asaas asalaam waa qaacida jirta wa sharcan. Aljihaadu waajibun waya calaykum korkiina maca kulli amiirin amiir kasta la jiranki madax kasta ama nin kastoo mas-uula baran kaana ahaya ow faajiran ahaya wasalaatu salaadiina waajibatun waa waajib calaykum korkiinay waajib ku tahay khalfa kulli muslimin muslim kasta gadaashiisa in lagu tukado inaad ku tukataan baran kaana ahaya muslimkaasi mid saalix oo wanaagsan ahaya aw amase faajiran mid xun oo faasiq ahaya wa in camila haba sameeyo alkabaa'ira dunuubta waaweyn haba sameeyo. Marba haddii muslim uu yahay salaadiina tukanayo kudaba tukada ayib ama bari ha ahaado ama faajir ha dunuubta waaweynba haba sameeye. رواه أبو داود باوري والدارقطني باوري بمعناه حديث كاكو معناه باوري طيب حديث كمعنيه سوك الوري. وقال الدارقطني وحي لحديث كمركو وري مكحول ننك ليلا لم يلق موسى لكل من أبا هريرة موسى لكل مكحول وتابعك حديث كأبو هريرة كورن يصمه وحي لأبو هريرة ما بأوصى لكل بما ما ينسعك حام إيش قال لي كرامرك ومنقطع انقطاع بس سند كوكشي سند كوكا لاكواني ساس طرادت حديث كوى ضعيف الذي سنوكا ويمضى قطن الشاكوى وانقطاع سند كيسا ما سكنا سكن
saas daraaddeed baa alimaam abuu axmed alxaakim wuxuu leeyahay xadiidkani waaba munkar, yani dacfi shadiid tilmaamaya macna. Saddexdaa xadiid ee ku soo aroortay intuba ma sugna, warkooda meel iska saaba. Wacan cabdilkariim bin ilbakaa qaala wuxuu yidhi adraktu waxaan gaadhay oon soo haleelay casharatan toban oo min asxaabi nnabiy nebiga saxaabadiisa ka mida ayaan la kulmay, kulluhum dhammaantoodna yusallii uu tukanayo khalfa a'immati aljawr madaxda jaa'iriinta ah ee dulmiga iyo cadaalad xumada dadka ku dhaqda gadaashooda, mid walbo ka mida tobankaas saxaabada gadaashoodu ku tukan jiray, oo xaakimka jaa'irkii ama ummadda dulminaya ama sidiisaba faasiqu ah diin ahaan macnaa iska daciif. Ayib, waxa wariyey aharkan albukhaariyu, bukhaari baa wariyey fii taariikhii buu ku wariyey, aharkaasina waa daciif. Xadiista uu ku keenay iyo aharka uu ku keenay kulligood ma sugnaa, ama ka mas'ale ahaan marka loo laabto saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo selafka agtooda waxaa muqarar ka ahayd oo camalkooda caan ka ahayd in imaamka faajirka ama faasiqa lagu daba tukado, bal ijmaac bay ahayd agtooda inay ku daba tukadaan. Waxay ka sugan tahay cabdullaahi almascuud radia allahu tacaala canhu waardaa, madaxda faajiriinta gadaashooda inuu ku tukan jiray bisanadin saxiix bay kaga sugan tahay. Cabdillaahi ibnu cumar radia allahu tacaala canhu waardaa wuxuu ku daba tukan jiray xajaaj ibnu yuusuf isagiiyo saxaabo badan, rag badan oo saxaabada. Xajaaj ibnu yuusuf waa ninkaad garanaysaan oo dhiigii cabka ah oo rag badan laayay oo weliba culimo iyo akhyaarna, ninkaasay ku daba tukan jireen oo dee amiir buu ahaa. Wa kadalika xasan iyo xuseyn ibnay caliyin sanad saxiixa iyagana waxaa kaga sugan inay amatuljowrka ku daba tukan jireen. Wa kadalika cuhmaan ibni cafaan markii ay suwaarta nimankii kacdoonka waday ay isku hareereeyeen isagoo ku jira daartii khilaafada oo ay u diideen bixitaanka, saxaabadii magaalada madiine joogay rag ka mid a u yimid, markaasaa waxay yidhaahdeen imaamkii muslimiinta waxaana tujinaya nimankii magaalada qabsaday ee cuhmaan dili doona ee meelo badan iska soo urursaday baa magaalada qabsaday, masaajidkii iyagaa haystoo tujinaya, cuhmaan oo khaliifkii muslimiintana meel bay ku xanibeenoo isma dhaqaajin karo, waa ardigay ka hayaan. Cuhmaan baa loo yimid, marka waxaa la yidhi nimankan fitna wadayaashayna tujinaya. Markaasaa wuxuu yidhi salaaddu nin walba gadaashiisa muslim waa ku asaxdaay ku daba tukada. Markii dambe waa nimanka dili doona waa cuhmaan radia allahu tacala canhu suwaarta. Marka madhabu salaf sidii a'imam badan ijmaac ku soo guurinaya oo ka mid ah sheekh islaam ibnu taymiya calayhi raxmat ullah, aathaartu fara badan oo soo ururtay oo cid khilaafsan jirinna ay ku tusayso saxaabada iyo salafku waxay ku daba tukan jireen, a'imatul jawrka iyo dadka fasaqada ah way ku daba tukan jireen. Saas way macnaa. Xataa qaar ka mida oo muctaqadkoodu aada faasid u yahay madaxsi ahaa way isaga daba tukan jireen iyagoo ka cararaya inaysan muslimiinta kala jabinin oo furqo iyo balaayo ayna u horseedin sabab u noqonin, waa ku daba tukan jireen. Xataa muxuu ahaayey xilligii cuhmaan ibni cafaan, ninkii la dhihi jiray waliid ibnu cuqba ayaa kuufa magaalada la yidhaahdo guddoomiye ka ahaa, cuhmaan uga ahaa guddoomiye uga ahaa. waliid ibnu cuqbana ninkii khamriyo cabkaa buu ahaa, ilaahay saamixi. Marka isagoo khamraysan buu xataa mararka qaar ku salaada gelin jiray, salaada subax intuu geliyey muxuu ahaayey markuu tujiyey kadib intuu kusoo jeesaday yidhi maydin kordhiya, maydin siyaadiya, waa nin khamraysan. Haddana maca dalika isagoo khamriyacab ay og yihiinoo ayay haddana maadaama uu imaamkii dadka tujinahay bay ku daba tukanahayeen, lagama goosani. Madhabkaasi waa madhab marka muqarar ah lada saxaaba waataabiciin waasalaf. Jawrnimada, jaa'irnimada iyo fisqigu ma keeno in ruuxa salaadiisuba hadday asaxayso waa lagu daba tukan karaa. hadduu markaa yahay ama nin madax ah ama uu yahay imaamkii raatibka ahaa iyo dadkuba imaamka ka dhigteen, markaa isaga ah way ka sii xag jirtaa. saas macna. Ayib, saa ha ahaato mas'aladu salaaddu ha ku gadaashiisa ha ku asaxdo
haddana maca daalika haddii la heli karo imaam ka fiican iyadoon dhibaata dhicin in lagu bedasho waa lagu bedelana, iyadoon wax dhibaatiya fitan ayna abuurbin. Haddii aad heli karto masaajid kaloo ruux saalixa uu tujiyo ood heli karto inaad isaga wareegtan inaad ka wareegto fiicanta. Bacdu alaima iyo fuqahada qaarkood way karaahaysanayaan fasaqada a'imada faasiqiinta gadaashooda in lagu tukado waa karaahay leeyihin, karaahada ha laga hadlo, laakiin salaadu gadaashooda kuma asaxayso lagumana daba tukan karo. Mas'aladaasa waxay tahay khilaafu madhabi salaf, madhabkii salafka waa khilaafsan tahay macna saas weyaan. Baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fii imaamati asabiyi, ilmaha yarka imaamnimadiisa wixii ku yimid, ilmaha yarka ah ee aan qaan gaarin. Asabiga waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha aan weli qaan gaarin, oo masalan ama da haddii la yidhahdo 15 aan gaarin cinda aljumhuur, cinda abi xaniifana 18 aan gaarin. Abu xaniifa wuxuu leeyahay qaangaarku waa 18 marka la yidhaahdo da, inta ka horeysa haduusan ama uusan biyo keenin ama gabadhii caada ku dhicin 18 buu isagu ka hadlay. Abu xaniifa kamayna qaadanina, laakiin waa fikirkan hadda reer galbeedka soo ma, qaanuunkan hadda reer galbeedka caalamiga ay dhahaan iyagoo unbaa dadka caalami ka dhigtay wax isku waafaqay ma jire. 18 jir baa lagu qaangaaraa, 18 wixii ka yar waa ilmo yar, waa caruur baa lagu leeyahay. Laakiin fuqahada intooda kale saddexda imaam ee kale waxay qabaan 15 jir waa xagga da haddii la yidhaah, laakiin ama hadduu biyo keeno raggii ama daweyntii caado ku dhacdo ama timaha hoose soo baxaan waxyaaba kale lagu waxaa jira lagu qaangaaro saas maa. Marka sabiga ilmaha yarkeen qaan gaarin imaam ma noqon karaa waa, oo dadka ma tujin karaa. can camr ibnu salima qaala wuxuu yihi lamaa kaanad markay ahaatay waqcatu lfatxi, furashadii maka dhacdadeedii markay ahaatay, ayaa baadara way degdegeen kullu qawmin, yacni qabiil kasta ama cid walba waxay u degdegtay biislaamihim islaamidood, baadara kullu qawmin way la degdegeen biislaamihim bay la degdegeen, yacni wax laga wadaa diintii bay galeen, markiibana wafdi bay direen oo nebiga sal alay wasalam bay u direen. waqcatu lfatxina waxaa laga wadaa carabtu nebiga sal alay wasalam markii hore reerkiisaa la dagaalamay quraysh, reer makaa la dagaalamay, iyo awbaashtoodii wax uun adugu kulubkaan oo iyaga raacsanaa dagaalkaasi. nebiga iyaga sal alay wasalam wuxuu dhex socday muddo taqriiban 7 sano. carabta inteeda kale marka waxaa la fiirsanayay maxamed iyo reerkiisaa laysu daayaa la yidhi, hadduu ka adkaadana dee markaa war ma yaallo, hadduu intuu ka adkaado ma ka qabsado war inooma yaalla, ninkaa iskama celin karne ha la ysdhiibo, hadday iyagu ka adkaadoona inagaga filanadaanna dee dhibkiisiiba way inaga kaafiyeen. carabi marka waxay ka dhursugaysay maka iyo yaa u dambayn doona sanadkii 8-aad markuu nebigu maka qabsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo quraysh ka adkaaday oo carabi maqashay makuu la wareegay maxamed, qurayshna waa jabtay. sanadka 9-aad ee ku xiga waa sanadka la yidhaahdo caamul wufuud, sanadkii wafdiyadaa la dhahaa. qabaaishii carbeed baa soo islaamtay, reer walbana wuxuu soo diray wafdi ka socda oo nebiga u yimid, qabiilkanagii baan wadnaa islaamnimadoodii waana kan. sanadkaa 9-aad marka caamul wufuud baa la dhahaa, qabaaishii baa socota, taasuu ka hadlaya marka. lamaa kaanad markay ahaatay waqcatu lfatxi, dhacdadii furitaanka furashada maka, ayaa baadara way degdegeen kullu qawmin, qowm kasta biislaamihim bay la degdegeen. wa baadara wuu degdegay buu yidhi abii aabbahay qawmii, qowmkaygu la degdegay biislaamihim islaamnimadooda, intay islaameen buu nebiga sal alay wasalam u geeyey inay islaameen. falamaa qadima markuu soo galay aabbahay oo nebiga ka yimid sal alay wasalam, ayuu qaala wuxuu yidhi warbixin buu siinayaa reerkii buu yimid oo kasoo nebiguna ka soo noqday sal alay wasalam, ji'tukum waan idiin imid buu yidhi min cindi nabiyi, nebiga agtiisaan idinka imid sal alay wasalam xaqan, dhab ahaan nebi dhab ah oo xaqiiqa ah ayaan agtiisa idinka imid. faqaala markaasaa wuxuu yidhi markaan kasoo tegahay wuxuu iyidhi oo fariin iyo dardaaran ii soo yidhi salluu tukada salaata kada salaad hebla fii xiini kada wakhti hebla tukada wa salaata kada salaad heblana fii xiini kada wakhti hebla tukada. ilan salaada waxa lagu muhiimsan soo ma,
wufuuddu markay u timaado maalmo wax yar la joogto waxa ugu muhiimsan lagala hadli jiray towxiidka iyo salaada. Marka salaada hebla waqtigaa tukada, salaada heblana waqtigaa tukada, salaadihii iyo waqtiyadoodii buu usoo dhiibay, tiibuu marka soo gaadhsiinay. Faidaa goortii xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto waqtigeedu soo galo, falyu'adin ha aadaamo axadukum midkiin ha aadaamo, waliya'ummakum ha idin tujiyo aktharukum ka idinku badan qur'aanan xagga qur'aanka. Wixii un qur'aan aad ka garanaysaan ka idinku qur'aan badan kaasi ha idin tujiyo, midna ha idin aadaamo. Fanadaruu markaasay fiiriyeen buu duqii markuu soo noqdo reerkii warbixintiisii waa la isfiiriyey marka. Falam yakun mu uusan ahaanin buu yihi axadun ruux akthara mid badan qur'aanan xagga qur'aanka minnii aniga xaggay, aniga camar ah oo wiil yar ah markaa markii la isfiiriyey wax qur'aan dhaamaba waa la waayey buu yihi. Odayaashii akhyaartii iyo kulli wiilkaa yarka wax qur'aan dhaama waa la waayey. Tayib, oo xaggee buu isagu ka keenay? ilan tolkii islaanimadoodu waaba iska cusub tahay, qur'aankan goormuu bartay? Wuxuu yidhi limaa kuntu, waxaan ahaa darteed atalaqaa mid la kulma oo ka qaata min arrukbaani dadka socotada. Yacani dadka socotada intay madiine ka yimaadeen nebiga la soo kulmeen oo qur'aan ka soo maqleen oo qur'aanka socotada jidka maraysa buu ka bawsaday. Waa wiil yaroo reebaadiyo fahmo furan waay. Marka bowsigii faraha badnayd ee socotada uu ka bowsanahay baa qur'aan badan u ururay. Marka qur'aanka intaasaa qur'aanka badan aan ku helay. Haddiiba laysu yimid bareerki waxay yidhi wiilkan yarkaa wax dhaama mahayn. Tayib, faqaddamuunii markaasay i hormariyeen buu yidhi bayna aydiihim iyaga hortooda, na hormar baa la yidhi na tuji, wa ana aniguna ibnu sitti siniina aw sabci siniina, ama 7 jir baan ahay ama 6 jir baan ahay buu yidhi markaa. Tayib, wa kaanat, waxaa ahayd buu yidhi calaya kortayda, korkayga waxaa ahayd burdatun macawis, markaa macawis baan qabaa buu yidhi. Kuntu, waxaan ahaa buu yidhi idaa sajadtu, markaan sujuudo, taqallasat mid faydanta cannii aniga xaggayga. Macawis yaroo gaaban dee waa dad iska reebaadiyahoo iska gaajaysan oo saxaraha isaga noole, macawis yaroo gaaban buu qabaa, waa ilmo yar. Marka markaan sujuudo macawistii way iska gaabnayda dabadayba ka faydmaysaa buu yidhi. marka dabadii waa muuqanaysa. Tayib, faqaalad, markaa waxaa tidhi imra'atun, haweenay oo min alxayi, reerka ka mid, haweenay deegaanka iyo qabiilka ka mid ah, waxay tidhi alaa, maalka iyagoo isagoo uu tujinahay oo kolba dabayshu dabada ka faydayso bay soo martay. Markaasaa waxay tidhi alaa taquttuuna, war miyaydaan asturaynin cannaa xagganaga, istaqaari'ikum, qaarigiinna dabadiisa maad naga asturtaan. war imaamka maa dabada u qarisaan oo dabadu asturtaan bay tiri, maxaa idinku dhacay? Tayib, fashtarow, markaasay iisoo iibiyeen buu yidhi, meeshiibaa inta la gurmado wax la isku dardaray ayaa waxaa mara la iisoo gaday, qamiis baa la iisoo galay. Fashtarow, maray iisoo iibiyeen, faqatacuu, way gooyeen lii aniga qamiisan, qamiis bay ii gooyeen, qamiis baa loo soo tolay markiiba, ilan waa imaame. Famaa farixtu, kumaanan farxin buu yidhi bishayin shay, farxii farxaygoo kale bidaalika alqamiisi, qamiiska aan ku farxay, qamiiskaasaan ugu farxay, weligay shay aan ugu farxay maba arkin buri. Saas way macna. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey, wannasaa'iyu binaxwihi, xadiidkaa mid lamid a ayuu nasaa'ina wariyey. Qisadaasi waxay faa'idaynaysaa marka way ku tusaysaa in isagoo ilmo yaroo 6 jir mise 7 jir ah inuu tolkiisa iyo qabiilka tuujin jiray. Waxaana deliishanaya culimada qabta ilmaha yarka ah in qaan gaadhin salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysa, salaadu gadaashiisa way ku asaxaysaa, dadkana wuu tujin jiraa, tujin karaa, ama salaadu farad ha noqoto ama sunna ha noqoto. Waana madhabka imaamu shaafici iyo isxaaq ibnu raxwiya iyo axmed ibnu xambal fi riwaaya, saasay qabaan. A'imo kale iyaguna waa qabaan inay gadaashii salaadu ku asaxaysa, laakiin way karaahaysanayaan. Waxaa ka mid ah alimaamu thawri, maalik ibnu anas iyo awsaaci waa karaahiyay leeyihiin, laakiin salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysa, saas way macanaa. abu xaniifa iyo axmed fi riwaaya waxay ku khaas yeeleen ayagu salaadu hadday sunno tahay caruurtan qaan gaadhin dadka ha tujiyeen bay dhehen, laakiin salaad farada maya. Oo maxaad u diideen waay? Aathaar iyo waxbay xuskanayaan, masaladu waxay u xoog badan tahay oo saxiix ku tahay inay dadka tujin karaan, haddayba salaadii saxayaan qur'aankana yaqaanaan, taas way macna. Tayib, wannasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey binaxwihi. waxaa kaloo deliishada culimada qabta
awrada asturkeedu rukni ma aha shardina ma aha laakiin waa waajib salaada dhexdeeda. Rukni iyo shardi waxaa la yidhaahdaa labadoodaba haddii la waayo shaygii ruknigii iyo shardiga u yihiinna waa lala waaye. Waajibkana waxay dhahaan waa shay ka tegiddiisa uun dembi ka dhalanayo laakiin ayna cibaadadii la burayn. Marka qaar waxaa qaba satrulcawra waa waajib ee farad maa shardina maa shawkaani baa hormuud ka am fikradda iyada. Tanay deliishanaana waxay leeyihiin imaamkan dabadu qaawis mayse ee maradu ka fayid mayso adeer salaaddaa ka jabi lahay soo ma salaaddaa ka jabi lahay maadaama ayna salaaddii ka jabin. Hadde markaasi waxuu salaadiisi hadday asaxday shay ruknia shardiga kamuusan tegin. Jumhuurtu waa khilaafsan yihiin saa soo marnayba oo cawrada asturkeedu waa shardi oo cawrada hadday faydinto salaadu inay buraysa. Wa qaala fiihi wuxuuna yidhi nasaa'i qaala wuxuu yidhi nasaa'i fiihi riwaayadiisa wuxuu yidhi riwaayadiisa wuxuu ku yidhi an ibni camri wan an camri ibnu salim aan ujeeda kuntu waxaan ahaa buu yidhi aummuhum ku imaam u noqda wa ana ibnu thamaani siniin sideed sana anoo jira rawa abu daawuud baa wariyay. Wa qaala wuxuu yidhi abu daawuud fiihi xadiidka dhexdiisa wa ana ibnu sabci siniina oo thamaani siniin. Riwaayadku waxay isku khilaafsan yihiin ma sideed sano ahaa ma lix sano ahaa mise toddoba sano ah. Wa axmedu axmedna wuu wariyey xadiidka walam yadkur ma uusan sheegin sinnahu da'diisa. Riwaayada axmed da'ba kuma soo aroorinba laakiin xadiidka intiisa kalaa ku yimi. Wali axmed axmed waxaa u sugnaaday wa abi daawuuda iyo abi daawuud famaa shahidtu ma aanan xaadirin buu yidhi camr ibnu salima majmacan meel laysugu yimid oo min jarmin qabiilka reer jarmi xaggiisa ka ahaa meel kulan oo laysugu yimid ma xaadirin buu yidhi weligay ilaa haddaan xaadiro kuntu waxaan ahaan jiray imaamahum imaamkoodaan ahay buu yidhi ilaa yowmi haadaa ilaa maanta laga soo gaadho buu yidhi. Hadde lix jir iyo toddoba jir baa imaamnimada loogu dhiibay ma markuu weynaadaa laga qaadani meel laysugu yimaado reerkaasi isugu yimaado aniguunbaa tuujin jiray buu yidhi imaam u ah ilaa maanta xilligan aan hadlayo buu yidhi macnaha tayib. Riwaayada abu daawuud waxay ku dartay wuxuu yidhi wa kuntu usallii calaa janaa'izihim ilaa yowmi haadaa janaasooyinkooda iska dhaaf salaadaha kale ee xataa janaasada salaada janaasada anaa tuujin jiray buu yidhi ilaa maanta. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa sheekh albani caleyh raxmatullah sheekh shucayb alarnaud ziyaadada abu daawuud waa saxiixa iyadana way sugan tahay. Wa can ibni abi sacuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi laa yaumu alghulaamu wiilku ma tujiyo xataa tajiba ilaa ay waajibto calayhi korkiisa alxuduudu ilaa xuduuddu ku waajibto alxuduudu ilaa xuduuddu ku waajibto ilaa markuu dembi galo xad keenaya xuduudda laga oofinayo ilaa uu halkaa ka gaadhayo oo goorma ade waa markuu qaan gaadho waay laanna caruurta yararka ah xuduudii kuma laasimto hadday zina galaan hadday wax dilaan haddaa hadday kas wax u dilaan dilkoodu waa khata waa uun dil gaf ah mag unbaa laasimi mooye ma laasimayso wax qisaasa ma laha marka xuduuddu kuma laasimto caruurta yararka markuu qaan gaadho unbaa qalinka iyo xuduuddu fuulaysa macnaha. Marka ibn mascuud atharkiisani wuxuu leeyahay ilmo aan qaan gaadhin imaam ma noqon karo. Wa can ibni cabbaasin radia allahu tacaala canhumaa qaala wuxuu yidhi laa yaumu imaaman ma noqdo alghulaamu wiilka yari xataa yaxtalima ilaa uu qaan gaadho oo uu muxuu ahaaye biyo keeno ama uu qaan gaadhoba. Rawahumaa waxaa wariyey labada atharba al asran baa wariyey fii sunanihi buu ku wariyey. Tayib atharka hore atharabna sunankiisa ma arkin sanadkiisana ma garanayo laakiin atharka dambe ibn cabbaas waxaa kaloo soo saaray cabdirazaaq fi lmusannaf ibnu mundir fi lawsat sanadkiisuna waa daciif sanadkiisuna waa daciif macnaha. Tayib masaladu marka waxay raajix ku tahay ilmaha yarka hadduu salaadda hagaajinayo qur-aankiina garanayo inuu imaamnimadiisu asaxayso waa xadiidayana cumuumka nusuusta iyo talaaqa axaadiistan soo marnay imaamada iyadana way soo gelayaan aqra'uhum likitaabillahi iyo halkaana waa soo gelayaan macnaha. Baabu iqtidaa'i almuqiimi bilmusaafiri wuxuu baab u yahay iqtidaa'i almuqiimi ruuxa aan socotada ahayn ku xidhashadiisa bilmusaafiri ruuxa socotada uu ku xidho muqiimka waa ruuxa gurigiisa jooga kaasi inuu ku xidho ruux socota ah oo ruuxii socotadaaba markaa tujinaya. An cimraan ibni xusaynin qaala wuxuu yidhi
maa saafara ma uusan safrin rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam safaran safar ma uusan safrin ilaa hadduu safro sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni laba laba ragcadood xataa yarjica ilaa uu soo noqo. hadduuba safar galo salaadaha afar afartoo dhan labuu ka dhigi jiray ilaa safartiisa uu ka soo noqo. ayib, yacani waana saxo, lama hayo nebiga oo socota ah sala allahu calayhi waalihi wasalam oo salaad afar ragcadooda afar tukaday, lama hayo. axaadiista ku soo aroortayna kulli waa daciif, isagoo safar ah oo laba ragcadood ka badiyey lama hayo. ayib, waase u tegi doonaa masala khilaafiya. wainahu nebigu sal alay wasalam aqaama wuu nagaaday bimakkata maka wuxuu ku nagaaday zaman alfatxi furashadii maka zamankeedii waqtigii maka la furtay wuxuu maka ku nagaaday 18 18 leylatan oo habeen yusallii xaalu tujinaya binnaasi dadka ragcatayni ragcatayni laba laba ragcadood uu tujinayo ila almaqriba maqribka mooye tabcan iyo subax ila subax isaga waa laba soo ma ayib isagu labaduu galaya uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray nebigu sal alay wasalam yaa ahla makka ahlu makow quumuu istaaga oo fasalluu tukada ragcatayni laba ragcadood aakhirayni oo kale ukhrayayni ma idin qore saasaasa fasalluu tukada ragcatayni laba ragcadood ukhrayayni oo kale fa innaa annagu qowmun baanu nahay safrun oo socoto eh. marku salaadda ka baxo oo isagu labadiisii tukado dee magaaladii maka dadkii deganaa baa la tukanaya oo ku daba xidhan ayagu marka musaafiriin maaha. markuu salaadda ka baxu dhihi jiray war socotaanu nahay reema kow idinku salaadiina dhammaystirto labadii ragcadood ee kale la imaado. ayib, roo waxa wariyay axmed, axmed baa wariyay kadalika abu daawuud iyo abu daawuudin tayaalisi iyo bayhaqi intuba way warinayaan, sanadkiisuna waa daciif. waxaa ku jira la yidhaahdo cali ibnu zayd ibnu judcaan oo daciifa ku jira. ayib, meesha uu leeyahay 18 nebigu intuu joogay magaalada maka markuu furtay kadib markuu magaalada furtay intee buu joogay riwaayaadku isku khilaafsan yihin. riwaayadan 18 dhahaysa waa riwaaya munkara, waa riwaaya daciif ah oo sugnayn, maxaa yeele waxay khilaafsan tahay riwaayada fi saxiix ku timid oo ah 19, taasaana ugu xoog badan. ayib, taasaa u xoog badan. waxaa soo aroortay riwaayo dhahaysa iyo lafdi dhahaya 17 oo abu daawuud iyo keyrkii baa soo saaray sanad saxiix calaa shart albukhaari. waxaa kaloo soo aroortay riwaayo kaloo dhahaysa 19 oo bukhaari iyo keyrkii baa wariyay. riwaayana 18 leedahay oo waa tan hadda aan dul joogno. riwaayaadkaas saddexda oo mid 19 iyo mid 18 iyo mid 17 waxaa u xoog badan riwaayada bukhaari ee dhahaysa 19, sidaasuuna rajaxay alimaamu albayhaqi, sheekh albani iyo keyrkoodba saasay rajaxayaan. oo waxay leeyihiin riwaayada 18 ah ayaa waxaan u jeedaa 19 19 beri buu nebigu joogay sal alay wasalam maka. waa goorma? waa furashadii xajatul wadaac, xajkii u dambeeyeyna waa ka gadisan tahay muddaduu magaalada joogay. muddada uu marka magaalada joogay sal alay wasalam ee maka intuu furtay uu dhex joogay, salaadaha waa gaabinayay, salaadaha waa gaabinayay. ayib, mar kale laga yaabaa inuu soo celiyo oo marka laga hadlayo ruux musaafir oo socota ah oo meel ku hakaday muddana meeshaa joogay, safartiisiina ayna dhammaanin, meeshana aan degin, waqti intee la eg buu gaabin karaa salaadda? mise weligii iska gaabin karaa intuu musaafir yahay? kitaab baab baa inoo soo socda iyo kitaab gooniya oo salaadaha gaabintooda uu kaga hadli doono iyo jamcintooda, halkaana wuu kusoo celin doonaa, saan rajaynaya insha allahu tacaala. marka nebigu intuu maka joogay, xajatul wadaac intee buu joogay, markuu furtay intee buu joogay, tabuk markuu qabsaday oo nebigu waxaan u jeedaa markuu tegay oo duulaan ku tegay 20 buu magaalada joogay, yacani waxaan u jeedaa uu joogay tabuk meesha hadda ku taallo oo salaadaha kulmi jamcinayay waha kada oo gaabinayay, markala saas u keeni doona. xadiidkan marka waa daciif. wacan cumara radia allahu tacaala canhu annahu cumar kaana wuxuu ahaa idaa goortii qadiima uu soo galo makkata maka markuu soo galo sallaa bihim dadka wuxuu tujin jiray ragcatayni laba ragcadood uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray yaa ahla makkata reemakow
atimuu dhammaystira salaatakum salaaddiinna fa innaa annagu qowmu baana dad safrun oo socota eh. Rawahu Malik waa wari fi lmuwata, dariiqiisa waxaa ku wariya Taxaawi wakadalika waxaa soo saaray Cabdirasaaq iyo Ibn Mundir, sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkaa hore marka, xadiidkaa hore sanadkiisu daciifka yahay. Atharkan Cumar ibnu Khataab baa lagu xoojin karaa, marka xasan wuu gaari karaa taqriiban. Tayib, labadaba waxaa loo keenay xadiiska iyo atharka Cumarba in loo deliishado ruux aan socoto ahayn oo magaaladiisii jooga, mid musaafiroo socoto ah wuu ku daba tukan karaa, oo musaafirku imaam waa u noqon karaa. Intaas ama masaladaana masalo khilaaf ka jira maaha, inuu musaafirku imaam noqon karo, kan aan musaafirka ahaynna uu ma'muum noqon karayo, khilaaf kama jiro, waa la isla ogolyahay. Cagsigeedaa la ysku khilaafsay, oo inuu muqiimku imaam noqdo musaafirkuna ku daba tukado bay bacdu ahli lcilmi ka muransan yihin, ayadana murankeedu waa daciif, labaduba waa sax. Warka murtidiisu yacni musaafirkuna waa ku daba tukan karaa, waana lagu daba tukan karaa, saas macna. Baabu hal yaqtadii, ma ku dayan karaa, ma ku xidhan karaa almuftaridu midka salaada waajibka tukanayay bilmutanafili, mid sunna tukanaya ma ku daba xidhan karaa amla mise maya? Yani adiga waajib baad ku xidhan, imaamkaaguna sunnuu tukanaya, ma soconaysaa mise ma soconayso? Saas macna. Masalan salaatii daraawiixdaa lagu jiraa cishaa timi, cishaad gadaal kaga xidhanta, ama meehe cishahaba waxa ina tujiyay nin meel kale kusoo tukaday baa ina hormarinay, oo markaas isaguna sunna tukanaya annagana waajib baan ku daba tukanayna, ma soconaysaa mise maya? Macnaha si kale haddii loo yidhahdo waxa weeye, imaamka iyo ma'muumku inay niyadoodu isku mid tahay ma shardi ba, mise midna niyadiisu niyatulfardi bay noqon kartaa, ka kalena niyadiisu niyatunafli bay noqon kartaa, niyadoo iskhilaafta wax dhiba ma keeni kartaa wa. عن جابر رضي الله تعالى عنه أن معاذ بن جبل كان وحوها يصلي مت كذا مع النبي نبي قال لك صلى الله عليه وسلم يت كان شري عشاء الآخرة مد الضمبع الشهر أما عشاء الآخرة عشاء الضمبع وعشاهن هذا نقص صعدة عشاء الأولى أنا وصلاة المغرب كمعنى عشاء أي ولت كان شري ثم كذبنا يرجع ولا بن شري جابر إلى قومه تلكي سو كل بن شري ماشي الرير كيسي قويس كيسو الدقين هاي حافظ دوره fayusalli markaasuu tujin jiray bihim iyaga tilka salaati salaada uu nabiga la soo tukaday buu tujin jiray muttafaqun calayhi warawaa waxaa wariyay ashaaficiyu baa wariyay wadaara quniyu wazaada wuxuu ziyaadiyey daara quni hiya iyadu salaadan dambe hiya iyadu lahu mucaad tatawucun sunnay u tahay wa hiya salaadaasi lahum ayaga oo dadku tujinayana maktuubatulcishaa bay u tahay cishaha faradkiisii iyo waajibkiisii bay u tahay saas macna yacni saasuu ku daray oo mucaadna sunnu tukanaya dadkan ku taba tukanayana waajibkoodii cishaha ayay ku daba xidhan yihiin ayib sidaa waxaa ku soo saaray lafdiga hiya lahu tatawuc wa hiya lahum maktuubatu lcisha sidaa waxaa ku soo saaray sidoo kale Cabdirasaaq fi lmusannaf Taxaawi fi lmushkil Bayhaqi fi sunan xadiid saxiixa weeyaan oo waxaa saxiixiyay sidoo kale Shaaficiy ibn Xajar iyo keyrkood ba way saxiixinay وعن معاذ بن رفاعة هلكا مركا حديث كاس وحو فائدينيا معاذ او سنة تكنيا انو ضدكي او واجب تكنيا تشنشري شيخ هدا كون كيو ضدك واجب او تكنيا يعني ولادك سنة تكنيا او تكنيا صلى الله عليه وسلم ما يا اسقو افرحك عضوض السنة ابو تكنيا يسرعيني ايقنا افرتي عشاء بيكدو تكنيا وعن معاذ بن رفاعة عن سليم سليم وحو كور رجل ومن بني سلمة سليم كان يعني وأن قبيل كرش شيء بني سلمة كرش أنه يسوى أتى إنه يميت سليمكو النبي النبي إنه يميت صلى الله عليه وسلم فقال مركا وحو يا رسول الله رسولك إلهي إن معاذ بن جبل نيكا معاذ بن جبل إلهي يأتينا ونوي مادا بعدما ننام مركان سيحنا كدب تصو داهو فحلي أن سيحنون رفاتنا أيو نوي مادا هذيك أكتا دو كسو داها ونكون وحانا هنبور في أعمالنا شقوين كنغا في النهار مال النمضة ما أنت شقان شرنا فينادي بالصلاة مركان سو صلاة نوغو يرا
فنخرج مركزان صوبحنا إليه حجز فيطول علينا مركزان قدرية ما نسي شقا ترنا ودالنا ويسكس الله يؤذو كل سوتكن هدونا أن نقول دالن ينتون نويرو أن أني ما أن مركان لتو كذا ما إنه هذانا نقصي دارية وأكو كذا هذا النهاية أنا لقى قبض فقال مركز أبو حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاذ معاذ وأني كنت قرأ نسان صلاة كجوستيوة يا معاذ معاذ لا تكون هنقن فتانا نن فتنين بدن وضد كدين تكفن دين تكيري إما أن تصلي معي إن ذلك إلى تكتو وإما أن تخفف أما إن أتفضضيس على قومك ضدك كركض صلاة كفضضيس لا بد من تسمع أما أنا إن أدلة تكتو كوك عبسة تأدلة تكتو أيها أنا عدي تجيني سه تجس أما إن أنا إن أدلة تكتو أيها مركا مركا هذا أيها هذا هذا تجيني سنة أدو أفضضيس معنا أفضضيس هذا القراءة كلها رأي لا بد من ديال روح وري أحمد وأحمد داوري وصحيح لغيره سنة كيس ومنقطع لأن معاذ بن الرفاعة موسى مقل حديث كان سليم كورنا يا موسى كمان طيب حيل السليم كان نين كان معاذ ثلاثة كقصنا يدعويني وكي معاذ نبي كود دعوي انتو مركو هريل ومنافق انك الصلاة كقصت ومنافق كدبنا نبي أشيك نكي وكتقو نبي أشيك صلى الله عليه وسلم مركي لسوق أرسلي لنكي معاذ وحوكو المنافق بعد نبي قلت تجيب مركز الدعوة الموجود فيها. كدي من وحي النبي الله معاذ وأجان دونا قرط عدو الله كلمه ميت كنا منافقا. مركز دجالك واحد ده مركز سودا ومعلم هذا دجالك واحد مركز على جلي دونا واحد لسود ديارنا. نينك مركز سليمي جاء أما سليمي محو عربني سليم كذا الشيء قصده كده عادي. wa ninka dagaalkii uu galay isla dagaalkii uu shahaado ku qaatay marka ninkan ka warinayo Mu'adh ibn Rifaa'a la yiraahdo aduu dagaalkii Uhud joog ila saxaabi buu noqon lahaa ninkan marka dagaalkii Uhud buu ku dhintay taabici Mu'adh ibn Rifaa'a oo kale ma soo gaari karo inqitaacu halkaas ku jira qisada kale ee iyadana ah muxuu ahaayay kayfa taqulu fi salaah سؤال النبي يقول يري صلاة سيد الله هذا مرقو النبي يقول يمد الله شيء كيسري يري صلاة محل آخر ده نينك يري واي لا أعرف دندنتك ولا دندنة معاذ ولكن أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار ورمحاد آخر ده مركي لي هنو نونود هذا إيه نونود معاذ منا وحبك جرن معي لكن إلهي بان شنو يدي سان نار نكنا بتجلبه كم كان قاله النبي يقول صلى الله عليه وسلم حولها ندندن أني جي معاد لفتنظو، شنادا يا نار تا أم بانو إلهو نار نجبت بادي شنانا نسي، إنت أم بانو أقول يا جناب النبي كوس لار، إنك قصة على هوا، إسال حال سياق بحديث كاس سكو إيمانية، زاسو معنا، مركا إن معاد ابن الرفاعة موسى سوق قارن، إنك الصحابي جام حي إلي أحد بو استشهادي، وبالتالي سنة كوا منقطع، زاسو معنا، سنة كوا منقطع لكن حديثك وصحيح لغيره. هو صومر نسوا صحيان كي غير كتكيان وحشاف المكة وقد يحتج وحد لشدي به حديث كان بعض من منع علماء قاركود وديدي اقتداء المفترض بالمتنفل روح فرد تكني ينو كحي الله كد إذا بالمتنفل ميت سنة تكني علماء قبتا هداد فرد تكني روح سنة تكني يكو مدى بحران كرتد علماء سادي لشدي حديث هو سيد لشدي والله يعني قال وحي لي بعض قاسي لأنه يدل وحي حديث كان كتوصي على أنه متى صلى مركو تكذو معاذ معه النبي قال لتشيرن كيسا امتنعت إني ممنوع كان نقونيس إمامته إمام نوديس إني ممنوع نقونيس صوما على النبي محوكو يري إما أن تصلي معي إنا أنيق إلى تكتو وبحال قفا يا مركا هذا أنيق إلى تكتو هتوشينين إياك ساسي كفامين وإما أن تخفف على قومك لو ميت سمه أما إيجا تج وإمام من وضع ذاكو قابس وأنا جا إيجا مقر هاي إيمان أما أنا جا إلى سو تك عشها إيجا إسودة وحلا جا فهمي مرك ليه إنسا مرك يقول سي يقول لجين لو لوقات ومعناها صار لوقات وحلو فهمي إن لا يري إن تاد أنا جا هيلت تكتو حدنا إيجا هتجني
صوما ساسا لغا فهم يا بيدي قال وحربي بعد يقول لأنه يدل وحكدوسي حدوث كني على أنه متى صلى معه مركو النبي قال لجيران كيستو كذو امتنعت إني ممنوع نقونيس إمامته إمام المديس ممنوع نقونيس وبالإجماع وحال إسكوا فقصين لا تمتنع إني سن ممنوع نقونيس بصلاة النفل صلاة سنة إن لدت كذا معه لجيران كيس فعلم مركا وحال لو قادي أنه أراد إنو أولتشي بهذا القول هذا الكار صلاة الفضل فرض إنو أولتشي استدلال كان أفهم ذا معنى وحوي لبا قضب إسصار قضب كهري حديث كوحن كفه النبي دهن إن هدي والنبي قال لتو كذو وصن قلدا إمام النقان كري كو طيب وحاكلوا لسلو أقول يا هاي روح سلا دي سيتو كذو سنة كني ها صما ها يا إن صلاة سنة اللوجود بحرن كرو صلاة هالسنة ده إن إسكود ده أصحيان ولا سلوك قولي محل صوهري مركب محل لو ديدين هاي وصوهري ده فرد تكنا يسقوا السنة تكنا إن يكود بحرن مقصود كرو أنت تحس مركب حديث كلا قادم بعده طيب وأن الذي ميتك كان أها يصلي ميدو تكذا معه لشرب كيسة كان وحو كان إنه أها ينويه مد النيود نفلا سنة نما النيود طيب وحيمان إذا مركا ومعاد هدي إنه تكن شري بعصبنات النبي قال لسه تكن شري هذا الكقيب تي سدم بهذا قبستان وإما أن تصلي معي وإما أن تخفف على قومك سيد هاي سان صلاة تكن شري وحنك قلت جواب النبي دهن وحاز مركا إن قن إسا تي النبي قال لتكن يبع سنة وأهي تن او قوم كي ستجيني امام كي يهينا فرض واحد مركوا صلاة مفترض وراء مفترض اما خلف مفترض صلاة معاد ودتك تجيني واجب كي سيبو تكني طيب تيو النبي قال لتو كدينا ديتها السنة يهي هل كاسي قابحة لكن وحال رأيي قاد دي دي احاديث تا صحيحة يغير كوضا كسو كان صحيحين كي غير كوضا صومرني إنه كعدة هاي النبي يقول سنة يكون نقون إسامي الضمب سوسا اسمه رأيي قاسي مركا ورأيي ضعيف لكن شيخ مقبه لكن كريه وحربا إنه كوي له هذا كعدة يؤون حديث كان سيلو دليش وعدي كرتاي إنه قبنا وسروي كرتاي ده وحنبلي شيخ ناسو يعني أي ماذا حناب بلده كم ولا محدث سوية إمام أحمد عليه رحمة الله روايات كي سوحي قبان قار كم ده إن يعني وحويان صلاة مفترض وراء متنفل كراه كتل ما بيا معنا وذلك وحول مركب وقد احتج به حديث كان وحا حجيست بعض من منع عدي دي دي اقتداء المفترض بالمتنفل قال وحول بعض قاسي لأنه يدل حكدوسي أنه متى صلى معه مركو النبي قال لته كذا امتنعت إمامته إمام نوديس إنه ممنوع نغرس وبالإجماع وحال إسلانه أقول يا لا تمتنع إنيسا ممنوع نقنني بصلاة النفل صلاة سنة معه لشيرن كيزل لته كذا فعلم هلك وحلقه قاده أنه أراد إنه أراد إنه أولتشي بهذا القول صلاة الفرض إنه أولتشي أما تي أولتو كذا سوما وأن الذي كي كان وها يصلي مدوتو كذا معه النبي قال لشيرن كيزل مع تي أولتو كان شير النبي قال كان إنه أحي ينويه من لأنيوذ نفلا سنة نما أنيوذ ساسي كنت سوا لكن سي حتى هذا القول فهمين ما هي إما أن تصلي معي وإما أن تخفف على قومك وحال جوضة سيدة حديث الرواية كلي ألفاظ كلا عديين إن أنيج إلى تكتات كوجا في سطول تكشدة أنيج إلى تكنيس وإما إن إلى تكتو يجنا آت تجسو لكن مركب وضح صنط هاي ضدك صلاة أو خفيف صامة وإما أن تخفف مركب وحي كحرنت هاي هداد إلى سو تكتو أتصاد هذا ضدك وده سيني هنا صلاة أو خفيف سيدا يفهمين مركما وحنا عضيني سألفاظك اللي حديثك عضيني معنا طيب سيلا داس ملك واسدا جماهير أهل العلم ومرك وحي قبان إني سلا داس أصحيص وهذا واجب تكني الروح سنة تكني هنا تكون ضبي حران كرت طيب باب اقتداء الجالس بالقائم والله شغال كيف ليه كدية شديسة ما كحر شديسة وكحر بالقائم متاقن على قول دميشن روح فردية وعدود دار للاك استاقي بكتو كان كرواي مرق فردي بكتو كان ايه
imaamkiisuna taagni buu ku tukanaya, sidaa ma isugu xidhan karaan? Wa baabkani wuxuu khaas ku yahay marka kan fadhiya markuu fadhigiisa fadhiga uu ku tukanayo markuu cudurdaar leeyahay. Ayib, laakiin dee hadduusan cudurdaar la'aan iska fadhiisto oo isagu istaagi kara uu fadhiga ku tukanayo, taasi de salaadba maahaba. Waxaa laga hadlayaa ruux fadhiya salaadna tukanaya inuu fadhiga ku tukadana shareecadu u ogolaatay. imaamkiisoo taagan ma ku daba xidhan karaa wey. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال وحري صلى النبي نبي قوت كذا صلى الله عليه وسلم في مرضه حنون كيسي دحديس حنون كو كيريون دونه خلف أبي بكر قداش يسو كتو كذا قاعدا حال يهمد فرد النبي صلى الله عليه وسلم في ثوب مر يو كتو كذا متوشحا حال يهمد قد قش ذي به إسق توشح وكذا مر نيو وإن مرضا ماشان شفقة أما قد دع لما ريو قيب كمد kadibna tunka ama garbaha lagu xidho ama lagu laabo ayaa la yidhaahdaa. Marka isagoo fadhiyuu mara noocaasa ku tukaday, nebigu waa fadhiyaa, waa kici kari waaye, abuubakarna waa taagan yahay. Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa in uu abuubakar imaam ahaa, nebiguna gadaashiisa fadhiyay. Caaishana xadiiskeedu waa iskhilaafsan yahay masalada iyada, ama abuubakar baa horreeyey oo nebigu gadaal buu fadhiyay miya, mise nebigaa horay fadhiyey abuubakar baa gadaal taagnaa oo dadka sawdka gaadhsiinaya? Labadaba riwaayada buu yimaadeen biyaasaaniid isxaac bay ku yimaadeen. Wacan caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi salla nabiyu nebigu waa tukaday sal alay wasalam khalfa abi bakrin, abuubakar gadaashiisu ku tukaday, fii maradihi xanuunkiis, alladii maradkaasoo maata fiihi uu ku dhintay, qaacidan isagoo fadhiya ayuu nebigu tukaday sal alay wasalam. Rawaahuma tirmidi, labada xadiisba tirmidi baa wariyey, wa saxaxahumaa wuuna saxiixiyey, labada xadiis waa saxiix. masalada iyada ah khilaaf kuma jiro. Rawaahuma albukhaari maa idin qoran, ma filay tirmidi baa tirmidi wa ma ka horeeya albukhaari wa tirmidi maa idin qoran, aniga ima qoraay, kitaabkaygu wuu khalad badan yahay. Saxwe waxaa ii qoran rawaahumaa atirmidiyu wa saxaxahumaa, marka waxaan umalay inuu khaladi rawaahumaa wa saxaxahumaa miya wa saxaxahumaa saxaxahumaa sax wa saxaxahumaa tirmidi baa wax saxiixiye la bukhaari, laakiin bukhaari saxiixintiisa waa inuu kitaabkiisa ku keeno. Ayib, masaladaa ku saabsan uu baabka u sameeyey oo ruux cudurdaar leh oo imaamkiisoo taagan ku daba tukanaya isagoo fadhiya, khilaaf kuma jiro, waa la isku waafaqsan. Ayib, baabu iqtidaa'i alqaadiri, midkii kari karay, cala alqiyaami, istaaga kari garay, oo ku daba xidhay, biljaalisi, mid fadhiya, imaam fadhiya, wa annahu asagu kaa istaaga kari karay maamuumkii, yajlisu inuu fadhiisanayo, macahu imaamkiisa fadhiya, la jirankiisu fadhiisanaya. Masaladanina waxa weeye, waad kari kartaa inaad istaagto, balaayo kuma hayso, laakiin imaamkaaga ayaan kici karin oo fadhi ku tukanaya, adiguse taagni baad ku tukan kartaa. Waad ku daba xidhan kartaa buu ku yidhi, laakiin taagnaan maysida, waad la fadhiisan imaamkaaga. Maadaama imaamkaagu fadhiyo, adiguna fadhi baad ku tukan, ilaa maa dadka ugu xoog badnaata. iqtidaa'u alqaadiri, kii kari karay, cala alqiyaami, istaaga kari karay, ku dayashadiisa iyo ku xidhashadiisa, biljaalisi, imaam fadhiya uu ku daydo ku xidho, wa annahu yajlisu, wuuna la fadhiisanayaa, macahu la jirankiisa, ayuu baabu yihi. can caaishata radi allahu tacaala canha annahaa qaalad, waxay tidhi sallaa wuu tukaday rasuululahi sal alay wasalam fii beytii, gurigiisu ku tukaday, walxaal huwa nebigu shaakin, uu yahay mid sheeganaya, shaakin xanuunsanaya wey macnaha. fa sallaa, markaasuu tukaday jaalisan isagoo fadhiya, wasallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaashiisa, qowmun rag baa ku tukaday, qiyaaman iyagoo taagtaagan. fa ashaara, markaasuu u tilmaamay ilayhim iyaga salaada dhexdeedii, an ijlisuu fadhiista, yaani wax weeyaan gacantuu ugu tilmaamay oo fadhiistu yidhi. falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi innamaa jucila, waa uun la yeelay alimaamu imaamkii, waxa uun loo yeelay oo laydiin hormariyey, liyu'tamma bihi, in lagu daydo un, inaad raacdaan oo ku dayataan baa hortiina loo istaajiyey. fa idaa rakaca farkacu, markuu rukuuca rukuuca, wa idaa rafaca farfacu,
markuu soo tooso rukuucda ka soo toosana soo kor noqdo la soo toosa waidaa goortii sallaa uu tukado jaalisan isagoo fadhiyana fa salluu tukada juluusan idinkoo fadhiya imaamkiinnu hadduu fadhi ku tukanayana la fadhiista ha taagnaanini saas maana ayib xadiiskaasi muxuu ahaayey waa mutafaq ومتفق حديث بخاري ومسلم يسوع صارين هذا الكلام تشيله سي حديث وعن انس رضي الله تعالى عنه قال وحر سقط ودعي النبي النبي هو دعي صلى الله عليه وسلم عن فرس فرس بو كدعي فجحش مركاسا لا ديري شقه دين عيسى الايمن اي ميدكتا مركو دولكا كدعي دنكا ميدك با ديركو ككعي ساسو معنا فدخلنا مركاسا نقل عليه كركيس نعوده انغو بوقنينا yani haragiina waa ka diirmay lugtuna way murkacatay lugtuna way murkacatay oo istaagi kari waay fa xadarati salaatu salaadii baa soo xaadirtay fa sallaa binaa markaasuu na tujiyey qaacidan isagoo fadhiya fa sallaynaa waan tukannay waraa'ahu gadaashiisaan ku tukannay qucuudan annagoo fadhfadhina falamaa qada salaata salaadii markuu dhammaystay ayuu qaala nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo faidaa kabbara fakabbiruu markuu takbiirsado takbiirsada waidaa sajada fasjiduu markuu sujuudana la sujuuda waidaa rafaca markuu kor noqdana farfaxuu soo kor noqdo salaada kasoo tooso yani rukuucda iyo sujuudaba waidaa goortii qaala uu yidhahdo samica allahu liman xamida faquuluu waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamd waidaa goortii sallaa uu tukado qaacidan isagoo fadhiyana fa salluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya ajmacuuna dhammaantiinba fadhiga kula tukada ha istaagina muttafaqun calayhimaa labada xadiisba bukhaari iyo muslim baa soo saaray iyo axmed ayib walilbukhaariyi bukhaari waxaa u sugnaaday can anasina uu ka warinayaa anna nabiya nebiga sal alay wasalam surica waa la legday min farasin faras baa laga legday oo uu ka dhacay fajuxisha markaasaa la diiray shiquhu alaymanu dhankiisa midigta aw katifuhu ama garabkiisa fa ataahu markaasay u yimaadeen asxaabu asxaabtiisii yacuuduunahu iyagoo booqanaya fa sallaa bihi markaasuu tujiyey jaalisan isagoo fadhiya wahum qiyaamun iyaguna ay taagan yihiin isagu fadhi buu ku tukanayaa ma kici karo iyagiina istaaggoodii bay daysteen oo kula tukanayaan falamaa sallama markuu salaamo naqsoo salaadii ka baxay qaala wuxuu yidhi innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ee faidaa sallaa qaa'iman hadduu istaag ku tukanayo fa salluu tukada qiyaaman idinkoo taagtaagan wa in sallaa hadduu tukanayo qaacidan isagoo fadhiyana fa salluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya la fadhiista ayib waliaxmed axmed waxaa u sugnaaday fii musnadii uu ku warinaya qaala wuxuu yihi xadatanaa yaziid ibnu haaruun can xumayd xumaydina tawiil waay can anasi wuxuu ka warinayaa anna rasuula allahi sal alay wasalam rasuulka infakkat inay murkacatay qadamuhu gomadiisu infaka waxa wey lugta kala baxda waay jabka ma aha laakiin way kala baxday way murkacatay fa qacada markaasuu nebigu fadhiistay fii mashruubatin qol sare oo lahu isaga u sugnaaday mashruubada waa qolka waa qurfada ama qolka weliba midka yaro koreeya la dhaho mashruubadaasoo darajatuhaa jaranjaradeedu min juduucin ay tahay geeda timira salkood yacani waa meel qol sare oo kor u dhisan darajkana waxaa la yidhaahdaa waa jaranjarada lagu fuulayo geeda timira salkood oo laysku aadaadiyey baa daraj u ah ama u ah ama jaranjaro u ah fa ataahu waxaa u yimid nebiga asxaabu asxaabtiisi baa u yimid yacuuduunahu iyagoo booqanaya fa sallaa bihim markaasuu tujiyey qaacidan isagoo fadhiya wahum qiyaamun iyaguna ay taagan yihiin falamaa xadarat isalaatu alukhraa salaadii kale ee taa ku xigtay markay soo xaadirtay ayaa qaala lahum nebigu wuxuu ku yidhi i'tammuu biimaamikum imaamkiinna ku daydo raac faidaa sallaa hadduu tukado qiyaaman mid taagan isagoo ah fa salluu tukada qiyaaman idinkoo taagan waidaa sallaa hadduu tukada qaacidan isagoo fadhiyana fa salluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya xadiidka axmed sanadu waa saxiix calaa shardi shaykhayn ayib isaguna macnahaasuu faa'ideynayo wacan jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi rakiba wuu fuulay rasuulu llahi sal alay wasalam farasan faras buu fuulay bilmadiinati magaalada madiina fa saracahu markaasuu lagday wuu riday faraskii baa nebiga riday calaa jidmi nakhlatin calaa jidmi nakhlatin geed timir asalkii buu ku riday saas maana jidmiga waa asalka geed timir asalkii buu ku tuuray geedkii buu nabigu ku dhacay jiriddii buu ku dhacay fanfakat marka waxaa fakatay kala fakatay ama murkacatay qadamaahu labadiisii gomadood riwaayadku waxay u badan yihiin hal gomod ah
qadamuhu ma idin qoray saasaa sax faatainahu waanu u nimid kitaabkan inaad ku baraarugta mafaxaro yani kan nuskadan anigaan haysto waa muxuu ahaay nuskada oo ninka la yidhaahdo maxamed subixi xasan xallaaq oo saddexda mujalad ka kooban aada bay u khaladaad badan tahay dabcada aniga aan haysto way khaladaad badan tahay haddaan lagu baraarugin marka muxuu ahaay faatainaahu nacuuduhu nebigaan u nimid sal alay slam innagoo booqanayna fawajadnaahu waanu helay fii mashruubatin qol sare oo licaaishata u sugnaaday yusabbixu isagoo sunaysanaya jaalisan xaal uu fadhiyo fadhi buu ku sunaysanaya faqumnaa markaasaanu istaagnay khalfahu qadaashiisa fa ashaara markaasuu tilmaamay ilaynaa annaga wuxuu noo tilmaamay fadhiista faqacadnaa markaasaanu fadhiisannay falamaa qada asalaata salaadii markuu dhammaystay buu qaala nebigu wuxuu yidhi idaa salla alimaamu imaamku hadduu tukado jaalisan isagoo fadhiya fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya waidaa goortii sallaa uu tukado alimaamu imaamkii qaa'iman isagoo taaganna fasalluu tukada qiyaaman idinkoo taagan walaa tafcaluu hana samaynina kamaa yafcalu ahlu faaris ree faaris siday sameeyaan oo kale bicudamaa'ihaa kuwooda waaweyn siday ku sameeyaan oo kale ahlu faaris waa imberatooriyadii furus ee majuusta ahayd waa marka waxay samayn jireen dadku ninka oo ama diin ahaan raggooda waaweyn ama madaxda ah isaga waa fadhiisanaya kursigiisa ama carshigiisa ama sarirtuu ku fadhiisanaya dadkuna istaan bay ku jiraan waa taagnaanaya raciyadda ama dadka meesha soo galay fadhi looma ogola saasay u taagnaanaya isagana waa fadhiisanaya marka ha yeelina dhaqankaasi waa dhaqankii majuusta waa yani waxa weeye imaamkii oo fadhiya iyo dadkii oo taagtaagan ayib macnahaasay tilmaamaysa rawaxa wariyey abu daawuud baa wariyey wakadalika muslim iyo annasaa'ina way soo saareen ayib axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa haddii imaamkaagu fadhi ku tukanayo inaad fadhiisato sidaana waxaa qaba oo maray alimaamu axmed isxaaq ibnu rahwiya awzaaci ibnu lmundir daawuudin aldaahiri iyo ahlu daahirka intoodii kale ayaa maray bal ibni xazmi wuxuu ka soo guuriyey usayd ibnu xudayr iyo jaabir ibnu cabdillaah iyo abu hurayra markaasaa wuxuu yidhi laa mukhaalifa lahum yucraf fi saxaaba cid saxaabadoo khilaafsan lama hayo bu ragga ayaga saas way macnaa ayagana asaaniid saxiixay kaga suganta sidaasay marka qabaan a'imadaasina sidaasay mareen ayib culimo kale oo uu ka mid yahay imaamu shaafici abu xaniifa iyo keyrkood waxay leeyihiin ma ahe lala fadhiisan maaye imaamkaagoo fadhiya adiga taagni baad ku tukan oo axaadiistan maxaad kaga jawaabaysaan baa la yidhi waa axaadiis cadcade la fadhiistaa la yidhi waxay kaga jawaabeen jawaabo aan ahayn kaafi ahayn ama aan muqnic ahayn waxaa ka mid a waxay yidhahdeen axaadiistani waa mansuukh oo waxaa nasakhay nebiga sal alay waslam markuu dhimanayay sal alay waslam fadhi buu saxaabada ku tujinayey saxaabaduna way taagnaayeen isagana uu fadhiyey soo ma marka qisadaasi way dambaysay oo markuu geeriyoonayo bay ahay dhacdadanina way horaysay naskhi baa ku jiray dheh waa la bedelay xukumkaad ka hadlaysaanba ayib qaarkood taqsiis bay sheeganayaan waxay leeyihiin nebigii khaas ku ahay in imaamkoo fadhiya lala fadhiisto nebigii khaas ku ahay ummadda uma taalay dheh qaarkood ayib qaarna waxay leeyihiin ma in lala fadhiistaayo amarku waa nadbi waa sunnanimo mooye waajib maa jawaabo noocaasay ka bixiyeen wasawaabu waxa weeye sida imaamu axmed uu marayo caleyh raxmat ullah labada xadiid waa la yswaafajin karaa sida laysku waafajiyeyna waxaa u fiican in la yidhaahdo kuwan uu nebigu imaamkiina la fadhiistay yidhi waa caam waa xukum caam ah ummaddii buu nebigu kula hadlayaa sal alay wasalam ayib xukumka isaga ah wuxuu imaam axmed leeyahay waa marka imaamkaagu salaada ku bilaabo fadhi haddii imaamkaagu markuu salaada bilaabayo uu fadhi ku bilaabo la fadhiiso xadiidkan caaisha ee ku saabsan xanuunkii nebigana sal alay wasalam wuxuu ku saabsan yahay haddii imaamkii oo salaada taagni ku galay xaalad fadhiisiisa intay ku timid salaada dhexeeda hadduu fadhiisto lala fadhiisan maayo taagnidaadaad wadanaysaa adugu oo maxaa yeelay nebigu salaada dhexduu ka soo galay soo abubakar baa dadka tujinahay salaadii oo lagu jiruu nebigu fadhi ku yimid soo fadhiistay soo ma
markaa lala fadhiisan maayo xaaladaasoo kale. Laakiin hadduu imaamku salaada fadhi ku bilaabo, waa inay ma'muumiintu fadhiistaan. sidaasaa labada xadiis ku waafajiyey imaamu axmed caleyh raxmatullah, waana ra'yi ay bacdu lmuxaqiqiin rajaxayaan. haddii labada xadiid la fiiriyo, xadiidka caaisha ee ku saabsan nebiga geeridiisii alfaaddiisu way iskhilaafsan tahay, saan soo sheegnayba. oo qaarna abuubakar bay imaam ka dhigayaan inuu imaam ahaa, qaarna inuu nebigu imaam ahaa bay ka dhigayaan. laakiin xadiidkan kale ee la fadhiista imaamkiina dhahaya, isagu riwaayaadkiisu isma khilaafay. haddii marka la yidhahdo ama dhinac tarjiix ama dhinac iswaafajin, labaduba way suroobi kartaa. laakiin marna waxaan macquul ahayn in la yidhaahdo axaadiistan oo dhan ha la wada tuuro, kaa uun xilligu xanuunsanayo ku saabsan uun ha la qabsado. taasi waxa weye, walow imaam shaaficiy keyrka ay marayaan, haddana waa ra'yi axaadiista qaar ka mida ka tegaya. wa nasqiguna ma sugna, nasqigu wuxuu u baahan yahay daliil cad buu u baahan yahay. wakadalika takhsiisku laa yusaaru ila takhsiis ilaa bidaliil. masalada murtideedu waxay imaanaysaa imaamku hadduu fadhi salaada ku bilaabo, waa in lala fadhiisto. saasaa daliil ahaan xoog badan. haddiise laakiin dhexda uu ka fadhiisto oo isagoo ina tujinaya taagniirku nagu tujinayay, fadhigu dib dhexda kaga yimaado, cudurdaar ku yimaado, markaa lala fadhiisan maayo, dadku way taagnaanayaan, isaguna fadhigiisu salaada ku dhammaystiray. saasay labada xadiis ugu imaan karaan. hada wabillahi towfiiq, wa sal allahuma wasalam cala nabiyina muxamed wa cala alihi wasaxbihi wasalam.